hay'adda USAID gaar ahaan mashruuca geel ayaa ku wareejiyey 100,000 oo maaski ah wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan kooban oo lagu wareejinayay agabkan ayaa waxaa ka hadlay Dr. Ibrahim Dhaqane oo ku hadlayay magaca hay'adda USAID isaga oo sheegay in maskiyadan ama wajxirkan lagu sameeyey dalka oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u sameeyeen shaqo abuur. Dr. Ibrahim Dhaqane ayaa xusay inay tani hordhac u tahay 500,000 oo maski oo ay ku wareejin doonaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Annagoo ana matalaya mashruuca geel waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ku wareejino 500,000 oo hadda ka hor aan sheegnay inay mashruuca geel qaybta dhallinyarada ay horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkeeda ama kobcintooda qaybtaas iyadoo ka duulayso mashruuca geel ka duulayo in la yareeyo faafitaanka cudurkan baaha ah ee safmarka inay ay soo sameeyeen mask ama sangashi afgashi waxa la yiraahdo si loo yareeyo faafitaanka cudurkaas. Mashruuca geel wuxuu shaqo u abuuray ilaa 304 dhallinyara oo sameynayo afbaalkan sangashiga iyo afgashiga oo ay tahay mid tayo leh, mid Soomaaliya ku sameeyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Foosiya Abiy Karnuur oo gudoontay deeqdan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay gudoonto agab qayb weyn ka qaadan doona faafidda cudurka COVID-19 oo dhib weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Ku faraxsanahay inaan saaka idinka gudoono 100,000 oo u horeeyay oo ka mid ah 500,000 oo ugu talagasheen oo ay maalgelisay USAID oo ay maalgelisay oo loogu talagalay in bulshada la gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Shaqo weynad soo qabateen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sida adigu sheegtay, la wada ogyahay cudurkan waa safmareen, taxadarkiisa ka hortagiisa wax walba ka wanaagsan. Tan waa waxyaalaha ugu horeeya oo qofka inuu afka xirto markuu bannaanka aadayo, markuu meelo ciriiri galayo, waxyaalaha ay takhaatiirta iyo dadka khubarada ay ku taliyaan oo mar dhowna aan filayno insha Allah inaan wada gaarsiino bulshada inteeda badan insha Allah. Agabkan ayaa qayb ka noqonaya agabyada looga hortagayo cudurka coronavirus kaasoo ku sii fidaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Shilaawo Cabdillaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.